warbaahinta Ireland ayaa shaacisay 30 sano kadib in booqashadii Mary Robinson madaxweynihii toddobaad ee Ireland ay sababteedu lahayd boqoradii geeriyootay ee Queen Elizabeth. boqorada Queen Elizabeth ayaa warqad u qortay madaxweyne Mary Robinson waxayna madaxweynihii toddobaad ee Ireland ay la wadaagtay in ay aad ula qaybsanayso dhibaatada ku habsatay Soomaaliya iyo dadkeeda sanadkii 1992 arrintan ayaa soo shaac baxday iyadoo dokumentiyo sir ah oo laga helay kaydka dawladda Ireland ay muujiyeen in boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth ay taageertay booqashadii madaxweynihii Ireland Mary Robinson ay ku tagtay Soomaaliya kadib markii aqoon-yahanadu ay ku adkaysteen in ay wax weyn ka tari doonto in dhibaatada Soomaaliya ee bini'aadantinimada ahi lagu soo jeediyo indhaha caalamka. September 14 sanadkii 1992 Peter Ryan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Ireland ayaa warqad u qoray kaaliyaha xogayaha dawladda Frank Mary si uu ugu sharxo waxa safarka madaxweyne Robinson uu ku soo kordhin karo xaaladda bini'aadantinimo ee markaasi ka taagneed Soomaaliya. madaxweynuhu waxay dareemaysaa booqasho ay ku tagto Soomaaliya in ay gacan ka geysan karto sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa masiibada ka dhacday Soomaaliya waxayna rabtaa in ay hesho ogolaanshaha boqorada ayuu yiri Ryan. boqorada Ingiriiska ayaa wixii markaasi ka dambeeyay safarkaasi taageertay kaas oo dhacay bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi 1992 walaaca amniga iyo saadka ay qaadan doonto madaxweynaha ayaa markii dambe ay saraakiishu si weyn u falanqeeyeen. waxyaabaha kale ee sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ahaa biyaha ay qaadan doonto madaxweynaha Ireland Mary Robinson xilligaasi iyo in biyo la mid ah kuwa Yurub laga helo Nairobi iyo sidoo kale in madaxweynuhu ay cabbi karta biyaha ay adeegsadaan hay'adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala. kadib booqashadeedii Soomaaliya saraakiisha Ireland ayaa diyaariyay buug ku saabsan safarkaasi oo guul ku soo dhamaaday waxaana nuqul ka mid ah oo saxiixan loo diray danjiraha Ireland ee Buckingham Palace si uu u gaarsiiyo boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth. bishii December 29 sanadkii 1992 Robert Flowers oo ahaa xogayihii gaarka ahaa ee boqorada ayaa u qoray safaaradda Irish warqad ixtiraam ah oo ku saabsaneed in ay ka mahadcelinayaan buugga ay u soo direen boqorada waxay idinkaga mahadcelinaysaa fariintiina sanadka cusub. boqoradu waxaa kale oo ay aad ugu mahadcelinaysaa buugga la soo gaarsiiyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya waxayna la murugaysan tahay dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warqadda loo diray safaaradda Ireland. warqadaasi waxaa kale oo lagu sheegay in boqoradu ay akhrin doonto buugga xusuus qorka ah ee ay madaxweyne Mary Robinson ka soo qortay Soomaaliya iyadoo oo sheegtay in ay la tiiraayeensan tahay abaaraha ku habsaday Soomaaliya. dhacdadan ayaa waxay muujinaysaa qarniyo kadib in boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay ay mar walba ka warqabtay xaaladaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya ka jiray.